madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici oo safar shaqo kaga yimiday gobolka owdal ayaa magaalada kalabayn ee ka tirsan gebiley kormeer ku soo maray dhismaha sariimad laga hirgeliyey magaaladaasi kalabayn. Intaa kadib, madaxweyne ku-xigeenka somaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici waxa uu soo kicitimay magaalada gebiley, halkaasi oo sidoo kale uu kormeer ku soo maray mashaariico kale oo laga hirgeliyey gudaha magaalada gebiley sannadkani dhammaaday ee 2018. Mashaariicahaasi oo ay ka mid ahaayeen waddo laami ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada gebiley iyo sidoo kale dhismaha sariimada hoose ee magaalada gebiley oo dib u cusboonaysiin lagu sameeyey deyrka dugsiga New gebiley oo shacabka magaalada gebiley ku dhiseen si iskaa wax u qabso ah, iyo sidoo kale MCH-ka magaalada gebiley, taliska qaybta booliska ee magaalada gebiley. Soomaaliland iyo waqtiga hoggaaminayo madaxweyne waxaad ku soo dhaweynaa gobolka gebiley, khaasatan magaalada kalabayn. Waxaynu halkan ku bilaabi doonaa mashaariicaha ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada gebiley oo aan ugu talagalnay waqtigan kooban aynu haysano inaad booqato 8 mashruuc oo 8 mashruuc baanu ka hirgelinay dakhliga dowladda hoose oo aan ahayn JPLG. Intaa kadib, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi inay awoodda dowladda hoose ay kobceen ay garteen inay waxooga maamuli karaan saa la sheegana waxa weyaan waxa inagu haysanaa ka badan inta maartay ka soo gasha mashruucaas ka soo gashay. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Star TV.